Hej. Og så har du det bedste valg i det. Brændes. Og hvad er det her, ikke? السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدبان إذن سلام يا مالين وعن ووناكسن داواضيال سودوال وحان رأينا حالكني أن إذن كولو داقو دردارا ومتغناي وسوتي دي فنانكي وينا عبدي قبوتي وحالة دي ساعة فمات أي آد أي أولي دتو لكن عافماتك ilaahay baa ma taqanay bixiyo iyo caafimaad darada labadaba kulli imtixaan wey qofka markii uu xanuunsan yahay waxa na soo gaartay in lagu yiri waxaad ku jirtaa saacadihii u dambeeyay ee geeridaada ma taqanay dardaaran waxaad ku jirtaa baa lagu yiri saacadihii u dambeeyay ee noloshaada ee hadda dardaaran taasi ma taqanay waa gaf weyn waxa yeelay noloshan seedaba naftan ilaahay baa ma taqanay gacantiisa ku hayo isagaana ma taqanay maamulo xilligii asaga ugu talagalay bay ma taqanay baxaysa tusaale yar hadan u soo qaato hadda ka hor yaa waxa jiray qisa aan meel aan ka akhriyay taasi oo ma taqanay lamid ah midan iyada ah inkasto oo yar kale duwan yihiin nin baa aad u xanuunsaday xanuunkiisana ma taqanay waa dhanka beerku ma taqanay u badnaa markaas waxaa la yiri waxaad ku jirtaa noloshaada saacadii u dambeeyay bil ama laba bil kadib waad geeriyoonaysaa la soco marka waxaa la yiri reerkiina aad soo dardaaran kadib soo noqo sidii oxygenkii wixii mataqaana lagu xiro dabeed dardaaran soo samey wuxuu ilaahay mataqaanaye uu baday ninka isaga ahaa in uu soo baxay reerkiisii uu yimid intii uu soo socdayna uu la kulmay maamo waayeel ah oo aad u dayacan dhibaato badan iyo diif badan ay ka muuqato kadibna uu hanti badan uu lahaa uu ugu gargaaray gurin uga dhisay wax badanna mataqaana uu uga qabtay markii gurigiisa uu tegayna isagoo caafimaad qaba uu tegay kadibna soo dardaarmay soo noqday markii dhakhtarka u yimidna uu ku yiri meel lagama hayo wax mataqaana ku hayana malahan taasi oo inta badan culimada islaamka ay ku saleeyeen in ay tahay wixii qofkaas isaga ninkaas badbaadiyey in ay tahay sadaqada waxaa arkaysaa dhakhaatiir badan oo dadka mataqaanaya ku dhahayo noloshaada inta bay ku egtahay maadaama xaaladaada wax laga qaban la'yahay haddaba fanaankan weyn mataqaanaya soomaalidu inta badan caanka ah geyga soomaaliyeed aadna u taqaano noloshiisa maanta kulley teenna ayay la siman tahay laakiin xaalad aad u liidata ayuu mataqaana ayuu ku sugan yahay marka waxaa inala gudboon innaga in aan u duceelno fanaanka in ilaahay ka dulqaado xanuunka iyo dhibaatada hayo kulley geerida waa la wada siman yahay dhimashadana maalinkii loogu talagalay buu mataqaana ayuu dhimanayaa ka hor dhiman maayo nin kastaba markii uu ku jiray uurka hooyadii yaa waxaa loo qoray in maalin fulan iyo goob fulan in qofka mataqaana uu ku geeriyoonayo xilligaasna uu geeriyoonayo qof ka hor mari karo ama kadib mari karo xilligaa iyada ah ma ay jirto marka soomaalidu meel kasto ay joogto hadda sida aan aragno oo cabdi waa ninkaas mataqaana arkaysaan shahaadanayo mataqaana sheegayana in xaaladiisa ay aad ay u liidato kulli muuqaalka ayaad ka garan kartaa rafaadka iyo dhibka mataqaana hayo marka innagana waa in aan garab istaagno walaalkeen aan duca ku garab istaagno sadaqo aan ku garab istaagno in ilaahay ka dulqaado iyo dad badan oo waxaa jira iyaga laftooda haddii qofka markii uu caan uu yahay oo bulshadu ay garanayso ama uu bulshada kusoo kordhiyey uu ka dhex muuqda oo qof lala socda wey markasta iyo waxa uu sameynayo laakiin waxaa jira dad badan oo aanan waxba aan lagu ogeyn oo arrinta iyada ah iyo tu lamid ah ku jiro xilligan hadda aan wada hadlayno dadkaas iyaga laftooda waxay u baahan yihiin duco marka waa in aan dhammaan aan u wada duceyno dadka xanuunsan ee isbitaalada ku jiro xaaladaha cakiran iyo dhibaatada ku jiro in ilaahay ka dulqaado caafimaadka ilaahay ka dulqaado xanuunka maxaa yeelay kolley xanuunka
sida uu nabi noo sheegay waa imtixaan qofka mataqaan loo imtixaamayo haddii uu ku sabrana ajir aada u badan ayuu qofka mataqaana ayuu ka helayaa marka waxaa haboon qofka muslimka ah nabigu wuxuu yidhi qofka muslimka ah xataa haddii qodax ay durto sadaqay u noqonaysaa waa haddii uu niyisto marka fanaankeenan maanta innaga ayuu inoo baahan yahay innaga ayuu mataqaana fanaan inoo ahaa ducada aan ku kaabno in ilaahay ka dulqaado xanuunkan dhammaan dadka kale ee muslimiinta iyagana xanuunsan in ilaahay iyagana ka dulqaado daawadayaalintaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan isaga ah ee aan ugu talagalnay inaan u duceenno fanaankeenii cabdi qaboojiye oo xaaladiisa ay aada ay u liidato intaan barnaamijkan mid lama kulmayno siyaasi nabadgeli bismi illaah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu anigoo aadanaa ood igu taqaanaan barnaamijkii niyo heya iyo alyaqiin oo dadka qaarna ay igu magacdareen aadan niyo ayaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed dhammaanteed baqaas ahaan kastamka alyaqiin wax badan waad ii arki jirteen bejka facebook ee alyaqiin inkastoo aan muddo kooban aana ka soo hadlin mashquul jiray iyo guurguuritaan na galay awgeed gurigii aan degnaynoo la dumiyey markaan ka hadlayo nairobi waxaan ogeysiinayaa marka maanta kastamka alyaqiin ee waxa iigu weyneen oola hadlayo idaacadda ay tahay midnimo inaan u sheego makaankii aan degnay iyo meeshii aan degnay markaan kala gurigii la dumiyey aan ka soo guurnay waxaan u sheegayaa kastamka ee alyaqiinu haddaan shirkadii kambaniga alyaqiin aan ahayn waan kala baxnay laba meel ahaan baana u kala baxnay oo shirkadii baa kala baxday marka inta iyo aniga iyo inta ii hoos tagto sigiska ayaan degannahay gaar gurigan ka duway hotel ama safari hotel ka soo horjeeday dhasheeg la yidhaahdo anda garoonkiisa lambarka oo ah B7 iyo B8 intaa kadib kastam waxaa igu kallifay inaan usoo galo idaacadda midnimo kastam badan baana isoo wacay oole maxaadna ogeysiin weyseen ama ogeysiisaad ubixin weyseen meeshaad degteen iyo markaad guurteen waan raalligelinayaa kastamka waxaan ogeysiinayaa inaad aad naga heli kartaan halkaa iyo meel kale oo asxaabtii aan shaqada isla wadi jirnaba iyagana meel kale degeen oo 5 ah hase ahaatee aadan ahaan iyo aniga intii hoos tagto waxaan degannahay sigis istareed iyo meeshaan hadda iina sheegay waxaan markaa u sheegayaa dadka kastamka ah inaad soo dhowaataan waxyaalahaan soo kordhinoo kale waxaa ka mid ah saliida aada muhiim u ah oo sida kuwa loo isticmaala shalalka wax la yidhaahdo saliid yacnii dadka dhinaca dhaco kale saliida baan soo kordhinay hadduu an la yidhaahdo waxaan soo kordhinay oo kale daawo baabasiir ah oo idanka la garantii ah weliba khaasatan qofka uu qanjirka ku yaallo waayo baabasiirka qaarna waa shay bixitaana oo gadaal ka soo baxo qaarna qofka wuxuu dareemaa tacab iyo waxyaalo kale oo bixitaan lama arka laakiin si kale qofka macnaha ay saameyn ugu yeelataa marka tan baabasiirka ee bixitaanka ah ee qofka qanjirka ku yaallo kale daawo barnaamijka ku saabsan oo aada naafic u ebaan keennay